haddii aan soo khulaasaynay xajka arkaantiisii, waajibaadkiisii, sunankiisii, waxyaabihii xaaraamta ku ahaa ee kaa reebanaa in lagu ogolayn markaad xaajiga tahay, inta haddaynu khulaysaynay maxaa inoo dhiman inaan mar isku xijinno acmaasha xajkoon dareerino iyadoo aan faahfaahin ka badan dheerada la bixinayo. waxaan leenahay kow, ruuxa muslimka hadduu xaj xarmanayo, xajkaasi saddex mid un buu xidhan karaa: inuu mutamatic noqdo, inuu noqdo mufrid xaj ifraada xidho, iyo inuu qaarin noqdo. Saddexdaa meesi baa kuu bannaan calaa ra'yi aljumhuur. Wadaado diidanna waaba jiraan oo leh hal mid baa kuu bannaan haddadan hadii soo kaxaydi. Ifraadku waa maxay? Ifraadku waxa weeye ama mufridki inaad xaj keligii xidhato oo markaad miiqaadka gaadha aad tidhaahdo labayka allaahuma bixajatin ama labayka allaahu xajan, xaj baan allow kugu ajiiboon xidhay aad tidhaahdo. Cumro sheegi maysid xaj keliya. Inaad markaad miiqaadka taagan tahay aad isku darto cumro iyo xaj ood qaarin la yidhaahdo oo tirada labayka allaahuma xajan wa cumratan, ilaahu waxaan soo xidhay xaj iyo cumro wada socda, kaa qiraan baa la yidhaahdaa, ruuxa samayna muqaarin baa la yidhaahdaa, kii horena ifraad baa la yidhaahdaa, xaajiga qaabka u xidhana mufrid baa la yidhaahdaa. Xajka ka nooca saddexaad waa tamatuc. Tamatuc waa maxay? Waa in bilihii xajka aad xajka xidhanaysa, bilihii xajkana sida taal shawaal iyo sida taal iyo carafo weeye, ashhur alxaj saddexdaa bilood weeye, bisha inagu sida taal u naqaanay dilqacda la yidhaahdo oo tahada socoto ah, sotahada socoto ma aha, iyo bishii ka horreysa soonfur ku xigtay magaceed soonfur ama shawaal, iyo bishka xajka dhexdeeda acmaasha la yimaada dilxija loo yaqaana ama carafa la yidhaahdo, saddexdaa bilood ba ashhur xaj loo yaqaana. Mutamatic ama tamatucu waxa weeye bilaha xajka dhexdooda inaad cumro la timaado, cumrada markaad dhammaysana aad xaj bilowdo. Waana sida hadda loo badan yahay lagu xaji, waa taqaanaan. Qiraankuuba suurageli maayo. Qiraanka waxaa sameeya nin waddankiisi iyo xajka iyo meel ka baxsan ka soo kaxiya hadi, oo markuu miiqaadka marahayaba isagoo xoolo wada miiqaadka ku soo beegmay ama miiqaadka agtiisaba xoolihii ka kaxeeyey. Xoolo xaggeedu kaxeen? Lafaadaba yaa allaahu diyaarda kugu geynaysa ama badda ku tegi, ma xoraa inagu kaxayn karaa? Qiraan isma hayno. Waxa hadda inoo furan waxa weeyaan awoodno inaan ama mufrid ka dhigno ama mutamatici aan noqono. Markaasi kaa mutamatica asagu markuu miiqaadka marayo cumro keliya xidhanaya. Marka koowaad labayka allaahuma bicumratin buu odhanayaa. Cumradii markuu dhammeeyo oo maalinka sideedaad la gaadho ee Mina loo dhaqaaqayo xaj xidhanaya, labayka allaahuma bixajin buu odhanaya. Kaa ninkaa mutamatic baa la yidhaahdaa. Saddexdaa qaab baad u xidhan. Markaa saddexdaa qaab mid ka mid aad u xidhato, miiqaadkii baad ka dhaqaaqday, meeshii madasha ahayd ee aad ku soo beegantay ama aad dul martay ama aad martayba, talbiyadii baa bilaaban, saasaad ku socon. Cibaadaadkaadii iyo waajibaadkii diineed iyo khayrkii aad xajka hortii iyo cadoon xaaji ahaynba aad samayn jirtay waxba ka dhimi maysid, khayrkun baad sii kordhin. Marka markaad timaado waynu khulaasaynaynaa camalka kugu horreeyaad ka bilaabi waa maxay? Tawaaful quduum. Tawaaful quduum, tawaafkii soo gelidda. Tawaaful quduum ruuxa isagu mutamatica ahaa waa ruknu min arkaani cumratihi, oo innagoo dadka sida hadda lagu xajiyo u badan, waa rukni min arkaani cumratihi, rukni ka tirsan weeye arkaanta cumrada kowgeedii weeyaba. Ruuxi laakiin xaj keligii watay
ama xaj iyo umra soo soo qabtay ee miqaadka iyo kharijka hadii ka soo kixiyo xoolo tawaful qudum waa loo sunneeya sunnu yahay waajib kuma aha rukrina uma aha waa igaratayn baan u malayn marka dawaafki dhamayso oo xajul aswad ka bilowdo oo anta asaga qaabishood istaagto bismillaah wallahu akbar aad ku qaabishood yaad wareegi toddobadii wareega taqaadheen dhanka midig baad u dhaqaaqi markaad saa u istaagto oo ka wajigaad uu ku beeg maxajul aswadkii ama u dhowa ama ka dheerow ee waxaad u dhaqaaqaysaa dhankaada midig dhan midigad aad u dhaqaaqi oo la wareegahayana dhankaada bidix baa kacbada aadi baalkaada iyo garabkaada midigna bannaanku wareegahaya kacbada markay sidan oo kale tahay oon halkan istaagoon dhankaa u dhaqaaqo aan saa u dhaqaaqo garabkayga bidix xaggee ku beegmahayaa caagaddii kan midigna xaggee aadahayaa bannaanka leannoo sidan ama dhaqaaqahayo oo anagoo kacbada dhowrahaya ma socdo ee waxaan socdaa anagoo saa u dhaqaaqay baan kacbada ku wareegahayaa kacbada waa inay dhanka bidix kaa qabato garabka midigna uu bannaanka jiro saasaad ugu wareegi saddexda wareega u horeysa waa ruclayn baan kuhi waa lixaatan murqabanaysigana weli waa kuu taagan yahay markaad dawaafka dhammayso khalfa maqaami ibraahim baad ragcatayn ku tukan sunna ah waajib ma aha haddii meesha inaad u baxdaba lagaa diido culays lagu saaro haddee khalqi ilaahay baa meeshii butaacahaye dhankaa doonto ku tuko masaajidka dhexdiisa haddaad doonto ood meel kale weydo safo iyo marwo istaagadaa doonto haddii laakiin ay duruubtu kuu suura gasho intaad maqaam ibraahim dhaafto xag gacdo u soo tuko oo adiyo kacbadaha idin dhexeeyo maqaamku ha idin dhexeeyo markaad ragcatinkaa tukato maa u zamzamka aad cab madaxa iskaga shub intoo dhanba waa sunna nabigaa sameeyey waana fiicanta intaa markaad samayso day kuu suurogelayso ku soo noqo xajarul aswadka salaam oo maca salaame kadibna waxaad aadaysaa asacyu bayna asafa walmarwa labada buurada ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah nabda'u bima bada'a allahu bihi baad ku bilaabi waa dhaqaaqi safaad ka bilaabi waad ku dul joogsan korkeeda fintada igarkaad ku istaagi meesha u koraysa kadibna kacbada dhowreed soo qaabili allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabiiran waa takbiirsan saddex goor waa towxiidsan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamd yuxyi wa yumiit ducada taqaaneen laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah nasara cabdahu waacaza jundahu waad ka sii dayn iyo wixii rabbi kuu qadareed awoodo intuba haddaad kari weydo af soomaali la kala bax adoo qibladii kacbada dhowrahaya markaad ducadaa dhammaysato waa dhaqaaqi waxaa bilowday sacyigii baa bilowday saad u socoto nalka cagaaran markaad la siman tahay waxaad bilaabi inaad orodo orod fiican baa kan la rabaa kii dawaaf oo kale mid ka dheer weyn kii dawaafka lixaadsi buu ahaa zaa'id ah midka waxaa weeye orod ilmaha yarkee daa'imaha lagu soo qaban karo aad ka sii dayraysa haddii meeshu ay zaxmad tahay oo orod meel aad marta weydana iska lugee nimanna waxay sameeyaan bartay halkay marahayan bay ku badboodahayaan waa aragteed iyagoo meesha taagan bay ku jaglaynayaan markaad nalkaa cagaaran dhaafto waad iska lugayn mar waad ku istaaga haddana dusheeda sida aad u yeeshay safo dusheeda yaad marwo dusheedana yeelo kacbadaad soo qaabili inaad arki karto ishow qaban kartaad isku dayi kadibna waa takbiirsan waa towxiidsan waa ducaysan intaad doonto ducada waa dheereen weliba meel muhiima weeye intaad jeceshay adigu meesha ugu duceen markaad safo ka dhaqaaqday ad marwo tagtay waa kow waad ka soo dhaqaaqado safaa timid waa labo haddana waad ku noqotay waa saddex saa weeye mar walbood ka dhaqaaqdo safa ood marwo istaagtana waa kow mar walbood marwa ka soo dhaa safa aad ku istaagtana waa labo ma aha hawshu meeshaad ka bilowday markaad ku soo noqotay kow tahay ma aha hawshu halkan aan ka dhaqaaqay
halkana ka dhaqaa kanan tagay waa kow waa ka soo tagay waan tagay waa labo waa ku noqday saddex waa ka noqday afar waa ka noqday shan waa ku noqday lix waa ku noqday toddoba sidaas weeye wadaadaha ku khaldan waxay u qaateen laga bilaabo halkan oo halkaa la tago oo la soo noqdo inay kow tahay khalad way midda ayada haddii dawaabku kugu sacyigu kugu dhammaado safo kugu dhammaado oo tii aad ka bilowday ah sacyigaadu wuu khaldan yahay ama waxaa la socda ama waa dhiman yahay soo toddoba lama rabin tiro is dheer waxaa la rabaa inay marwo ku dhammaataa la rabaa haddii aad safo ku dhammayso tiraaa toddoba safo ku dhe aad tiraahdo laba godin baa ku jirta inaad sideed ka dhigtay iyo inaad lix la timid wadi fahanteen baan u malay safo markaad dhammayso sacigeedii waxaa ku xiga xalqi baa ku xiga ama qasay in la gaabsadaana ka fiican marka ayada in la xiirto maadaama maalinka tobnaa timaha la xiiri doono oo xiiriddu ay fadli badan tahay oo gaabsiga ka fadli badan tahay waxaan wanaagsan xoogoo bukula oo inaad soo reebatood hadhow si fiican u xiirto meesha timaha lagu gaabsadaa tegi waad gaabsan ninka cumro watay maxaa u dhammaaday ninka cumro watay ama mutamatic ahaa wuu xalaaloobay waxaa u bannaan wax walba oo laga xarimay xajka darti qamiiskiisu xidhan sarwaalkiisu isku jufi hadduu islaantiisa wato isku laabay asagay u taallaa waa ay garatee baan u malay hawlihiisa waa diyaar ninki laakiin xaj keligii soo xidhay ama qaarin ahaa oo hadii soo kaxeeyey labadii caal iska furi maayo wa bilmunaasaba yaana ka tegina waqti uma haye qaarinka iyo mufridka sacigaasi waajib kuma aha sacyi bayna safaa walmarwa rugnina ooma aha waajibna kuma aha hadday doonaan way la iman karaan hadday doonaan way iska dayn karaan sida dawaaful quduum loogu sunneeyo ayaa loo sunneeyaa ninkii xaj keligii soo xidhay dawaaful quduum markuu la yimaado calaa sabiili sunna wuu iska dayn karaa oo sacyi uu la yimaado waxaa ugu horrayn sacyiga dabadhaca dawaaful ifaadaha sacyiguna dawaafku waa isku xidhan yihiin sacyi keligii laga iman karaa ma jiro oo uusan ka horraynin dawaaf ama dawaaful quduum baa ka horreeya oo la dabadhigi ama dawaaful rukni baa ka horreeya oo la dabadhigaya qaarinkii iyo mufridkii sacyiga bayna safa walmarwa ee dawaaful quduum ku xiga ama dawaaful cumra ku xiga waxaa tidhaahdaba waajib kuma aha mufrid iyo qaarin way dib dhigan karaan wayna samayn karaan waxaana fad badan inay sameeyaan labada iyagu qaarin iyo mufrid waxay weli ku taagan yihiin dharkoodi maalinka sideedaad bay dadka xajka u raacahayaan wadaadkii mutamatic ahaana asagoo iska raaxaystay oo qamiiskiisa wato oo shallaysta oo barfuunaystay oo wuxuu barakaysan kare barakaystay yuu maalinka sideedaad ku raacahaya maalinkaa sideedaad waxaan uda dhaqaaqaynaa markuu waagu baryo minaan aadaynaa talbiyana bilaaban ayib qaarin iyo mutamat iyo mufrid ayagu xajka horaan bay soo xidhan miiqaadka markay marayeenba waxay soo yidhaahdeen midna wuxuu soo yihi labayka allaahuma xajan ninna wuxuu soo yihi labayka allaahuma xajan wa cumratan ayagu maalinkaa dambe talbiyuma bilaabee mar labaad inay xidhaan laasim ma ah ninka laakiin mar labaad inuu xidho laga rabo xaj cusub suu cumrada usoo xidho oo kale waa mutamatica xalaaloobay ee sida hadda loo badan yahay way garatee baan u malay minaan tegaynaa intaa la sii socdo talbiyadii baa labadii takbiirtii khayraadkii baa la sii wadaaya minaan maalinkaa duurka lagu tukan asagoo la gaabinayo laba ah casarkii baa lagu tukan asagoo hee la gaabinayo maqribkii baa la tukan maqrib lama gaabiyo cishii baa la gaabin salaadi fajar iyadoo lama gaabsho salaada fajar markaan ku tukano inta aan mino joogno waagu baryo qoraxdu soo baxdo yaa waxaa loo dareeri carafa la aadi khulaasadu isoo ku ururiya carafo waxaa la istaagaa bacda zawaal duurka marka la tukada kadib baa carafo istaagi
وميل خير بدرو دنبغا لغو دافو حجك رقنقي سي أساسكي سي إهمالنك أيضا ها هنا تسكب العبرات ماشي المدى اللي قد بغي المدى اللي قد شبه إيه دنبغا لغو دافو إيه إلهي اللي صبها بهيو إيه حلاي دليل لغن نغضا ويحا أتسوخر بتاي ماشا ويه وقت كبعي إخلاصي إيمان الله يبو بعدور بعد استاغي إلا قبل كقرحة كرد عيسى والجوغيسة الحج عرفوي وما لك أعلص من يعد هذا دول كي يسوي ذو ضلاد إيا ضلالين قادو قيدها هو استاغ هذا أود كالوي ذو هذه لكن أذكرته عد عيدا ماشا أقود درانتا استاغ ليد كيكاد عي مضحا لغها كدريرو ما لك أين لك لبحوي جبل الرحمة الله يسكو الله يا هذا تيكرتك هذه لكن أرقتين ماشي الرسول الله يدك كوب بدأ وحبها سكوس الدين نبي محمد بقى استجى هالشيء سبق كده واتي بقى اللي هذا أحاديث بقى نكون يمد لكن فضل الجونة أقوم إيمانين إنه النبي كده واتي هالشيء سو استجتم مويري فضل الجونة ماشي على وش شيء مجرته وما ده كل الله يدي أظن هالسكوت دي لدرجة حسفاتي كده كشيء عاي قبلكم مركو دعوه أنت لجارين ظهرك مالنا مر الله إلى هذا مسجد النبلون عرف أهين بالسي استاجا أو دتك إسكان نستا أو لغو تكذا أو الله فريستا أو لغو خطبة يا ماشى عرف إنتان بودها كو خلطني مسجد كأوين قيمنا وعرف وقيمنا عرف ما رنك قال أقول ويكو قرنتهاي حد كي بالغو شيء نك أفك عربي يقانا نك أفقالات كي يقانا ويقرنتهاي ذو حجران ويد ويدين ما كان ماشى وريجا هي معوا هاي مضوفين تي يقولي هاي الحج دتك ويدين كتلو حقاس هذا هو حق القرون ويدو لأنك بوري دو كفران هي حق دو عر ميلها الله فرنها هي بوري لقع عادي هاي حق دو عاد طيب قبلكم مركو دعوه وعلاقا سوء دقاقي وحال السوء هذه مزدلفة مالنكا مالنكا يا هاي سقالات وي قبل كابين كتمنات بعد عاي مزدلفة للسوء هذه دي لصول لغين دي قاد لصول راعي إلى مزدلفة الله تقول مخرب لا تكن ماي مخرب كوحا اللي قلت كان عشاها مزدلفه جمع تقديم الله صهر مرين عشاء يا مخرب ولا صهر شرك عوض بالك الله طورا يا مركب مزدلفه الله تو هبين كان ما نكا صولا ولا تقنا عباده لا سو دمي ولا دالن ياي ولا دادنيا نبي مزدلفه مركو يمد او عشاء او تكدي ما سنيسنن وتر ما تكنن صلاه او تكدي وحا او هريسي صلاه الفجر يا ركعتين كان او سولك نبو كتغي واذا دا وحيدا هبينك حتى صلاه لي لما اوغلو نبان يسديبان واجران ولا استاغا اسكدا وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم مزدلفه الله بريا هيا مزدلفه حكم كدنا وانا صومر يقو علم ميزان هذا سيس كو خيكتين بان يدين شكشغا هيا مزدلفه مركه الله بريو واو كبريو أنت ينقرح للصبح يا لقى رقاقي وحل السؤالي من السؤالي مزدلفين يعدك وقصة بحر الله ما أقوله العدون يكون قصة بحر الله ما أقوله عرفنا وحل السؤالي العدو ما كيسو بحر الله سعاد شل يسديد من الجوجني هبينك سجالات منه إنه وقلي وهذه سجالات منه إنه يقول بريي قرحه ما كيسو بحر من عرف السؤالي مالك ودان عرف ان تاغنين قبل كدعى مزدلف ان سؤال ديب ان سوغو نكونينا وا وريك وا ارغتين بان ملين كتغي با غرناي ديب لو سوغو نكون وا مركو بريو قرخدو ايسان سو بخين با لغا سو بتاعي منو عفوا مزدلف من انا السؤال هي سدا في عن هبينك وا ان مزدلف باريدو حداد كري ود ان باريدو صلاه الفجر وا ان مزدلف كتكت علماء وحيليين حديثنا دليش هذا الصغن ننك أن مزدلفها بينك مالنكاس أن برين أما أن صلاة الفجر كتكنن هكذا بكتك إيا ماهي واجب بكتك وهو الأذك صلاة الصبح وحكو الباقو دافبا صلاة الصبح إن المزدلفة كتك تيسا قد داف هل اسك إلالي هبيك مزدلف الله بريها يو أين الواقع مركوب بريو العدون ولا إيسان صوب بحن بالغا صور دقاق من السؤال آنو نري ددك وايالك إي عرورتا إي هوانك عن سعون كري إلا صوهر مريو هبينك مزدلف فردينو لحسا وحكا دنبيا بس يسعد الله إلا هذا
وسيحر يقولوا من القرق وصي فريست الليل هذا ويبنات النبي ونقول جاله لكن وحافي عن إن إنسان من جمرة دي بورت أيسن طورين إلى قرحة كسر بحيس من أي نسؤال نور كان سوق جب جبيا من أمر كان إني ما إنه بورت إنه قصه رأس كل حن منه طلبات كل حن منه مدة قدم بيسو جمرة العقبة اللي إذا حق ما كوحكته أياد محو هاي قرب استاجي كدمة تضبط لقح أتقص وقعت النحلة أنت تسوس عت مزدلف لقح وادات ثانية طور رزتي أما هذا دون تقوليها قاركو أنت بس هي قاتن ما لك من اللي جوا يصير نقدان ويستريديان ويقوريا بيبا قل قوة تاري وحين لا نقم معها إلا استريديان ما لو ما دسني واربني فضول ويوحى يضع midaan la tuurin bay raan iyo ruux kale uusan tuurin oo meel cila dadbi ku qoday qoli ciid qodi baad looma baa mid kalaamiga daartan iska ururso todoba dhagax oo waaweyn dadka aan dakhreynin wax la bidsan oo nyanyana aan ahay dhaxdhaxada ku tuur marka tuurayso waxa fiican inaad dhanka ka istaagto gacantaada bidixna ay ma ka jirto midaada miina ay mina jirto markay sidana kala ta ila sidana ugu imanaysaa xageedki istaagi dhankan oo kala ka istaageysa gacantaada bidow ina xagga ma ka aado garabkaadi midigna minada al ka timo weynu eegahay saasa fiican hadaa doonto dhanka doonto ka istaag muhiimadu dhagax ay ito muhiimadu todoba dhagax igu tuuro meesha ku hubso inta markaad lumayso horey baad u dhaqaaqi waxaa ku xiga ramyul jamratil aqaba waxaa ku xiga in gowraca aad wax gowracdo gowrac baa laga rabaa dhiig baa laga rabaa in la mutamaticin baa la yahay ninkii qaarinka ahaa iyo mutamatic baa dhiig baa laga rabaa ninka laakiin isagoo mufridkii xaj keligii wata dhiig lagama rabo way fahanteen baa u malayn isagoo wuxuu khalday iyo wuxuu ka tagay iyo wuxuu ku raaxaystay midna ma jiro labada go uu kala soo tagay miiqaadka yuu la yugan yahay aminkan asagaa waa naftu haysa oo muxuu ahaayey jamiista ku taalla iyo sadada ka muuqata iyo muxuu ahaayey boorka saaran asagaaba rafaadsan iyadoo sidaa tahay caalaha ixraamka waa la bedelan karaa ku cusub oo dhaqan baad xidhan kartaa sida dharka loo bedelay u bedelan ma aha qasab inaad kii wasakhaysnaa aad ku taagnaato marka gowraca la sameeyo dadkii laga rabayna waa idin sheegay maxaa ku xiga waa la xiiran markaad xiirato gowraci samayso ay waxaad soo aadi mako inta hadday kuu suuragow amaad ka degdegto ood gowraci iyo xiirashadiiba aad ka degto dood maka soo aadana dhib ma laha afartaa camal ee maalinka la sameeyo waa yowm alxaj alakbar yowm alnaxri baa leedahay waa maalinka xaj u xoog badan yahay jamratu lcaqaba ayaa la tuuray kadibna gowraci baa xiga kadibna xiirashada ama gaabsiga baa xiga kadibna dawaafki cuslaa dawaafu rukni dawaafu lifaada dawaafu ziyaara la yidhahda baa maka loo soo aadaya afartaasi haddii mid uun la kala hormariyo khalad loo kala hormariyo loo qasdi maaye inaad u qasida maf aha siduu nabigu u kulimay u kala hormari khuduu canii manaasikakum war camalkiina iyo xajkiina aniga iga qaata siduu nabigu yeel u tartiibiyey tuurashada gowraca xiirashada dhawaafka saasay isu daba yaallaan saa isu daba dhig oo qotobi haddiise wax kaa gadbaan oo kaa kala hormaraan ifcal walaa xaraja wa maalinka ayada ifcal walaa xaraja afartaa camal bay khusaysaa wadaadkii salmaan cawdaha baadilkiisiyuu ku wareerin khusacbalaad wuxuu qoray yuu xajkaada kaaga ciyaarin khulaasadu waa intaas makaad iman waxaad la imanaysaa dawaafu lifaada dawaafkii hadda horaan baad soo martay sidii la yeeli lahaa dawaafu lifaada horaan baynu soo marray oo maxaan isku ogay sidaa dawaafu lqudum u dawaaftay unbaa u dawaafi waxaad ka reebi murqabanaysigii baad ka dayn murqabanaysi ma laha markaad dhamayso dawaafu lifaada ragcateynkii khalfi maqaami ibraahim baa tukan zamzamkii baad soo cabbi waa isku shuba hadday kuu saragasho sacyigii baad aadi bayna safa walmarwa
sacyiga wuxuu laazim ku yahay laga rabaa marka ayada ah mutamatic waa laga rabaa mufrid waa laga rabaa qaarin waa laga rabaa qaarin waa laga rabaa wa hadduusan la imanin ninka mufridka iyo ninka qaarinka hadday horaan soo sacyiyeen sacyigaa dambe waajib kuma aha rugnina oo ma aha way fahanteen baan u malay طواف القدوم كي هذي دوار دجان سعي سعي هذي لي ما دين وحاول يان سعي جا مالك هطب نضع هي طواف قدم بي واجب كما أها أم الله سنية كذي هذي سعي بين الصفا والمروة ولا لي مد محاد محاد waa soo xirta wadaado min aad ku soo xirta oo neefki lagaaga soo gowracay dawaafki inoo ugu dambeeyo way halkaan istaagee markaad jamratul aqaba dhagaxii u dambeeyay aad ku tuurtay gowracna aad raaciso ama aad xirasho raaciso waad xalaalowday xalaalnimadii u horeysay ee bilowgay bimaana wax walba ku banaan oo galma ka ahay wax walba ku banaan waadi waarsigi cadarkii dharka caadiga ahaa wax walba ku banan laakiin galmaa kaa reeban iyo qublo iyo hawlihii dumar khuseeya baa kaa reeban markaad intaad ka timaado dawaaful ifaada aad la timaadana maxaa ku banaan wax walba ataxallul kaamil baa loo yaqaanaa waa xalaalow dhammaystiran sacigii markaad la timid camal dambe oo kuu dhiman oo maalinka aad qaban lahayd ma jiro markaad dawaafkii la timid oo sacigii la timid waxaad u noqon habeenka minaa la baryi minaad aadi duhurka maalinkaas ma makaad ku tukan mise minaad ku tukan qawlaani wacil ahli cilm nabigu minuu ku tukada iyo maya maku ku tukada laba saxaabibaa kala wariya dhibba ma lehe meesha kuu sakhiran ku tuko kadibna habeenka mino u dheelmo saddexda habeenoo koo iyo tobanka iyo labaiyo tobanka iyo saddex iyo tobanka minaad barii mina barigeed xukumkiisana xalaynu soo maray ugu soo celinmaysaan saddexdaa maalmood ee mina la joogo salaadaha afarayda ah ama salaadaha israaca waa la qasrin waana la jamcin jamac iyo qasri baa lagu tukan saasaad ku socon adkaartaadi salaatuleylkaadi khayraadkaadi aad baad u dadaali maalin walbana maalin walbana qoraxdu markay suusho duhur la gaadho yaa saddexdii buurood inaad tuurataa lagaa rabaa waana min waajibaati alxaj ayib waynu soo marnay buurta koowaad toddoba ta ku xigta toddoba ta u dambaysa ee jabratul caqaba alkubra la yidhahdo toddoba koo iyo labaatankaas saddexdaa maalmood sidaasaad yeeli haddii aad tacajulayso oo markaad maalinka koowaad iyo maalinka labaad tuurato intaan galab la gaadhin iska bax oo ka yaba soo aad ama sacuudiga meeshaad unta kaga fafaday kuu taallaa laakiin adoon maalinkii labaad ka bixin mina hadday gobolku kuu dhaco ma bixi kartid walaalo haddii la galabaysooda haddaa yidhaahdaba waa inaad saddex habeenba dhammaysato maalinkaa saddex iyo tobnaad ninkii gaadhana khayr ninkii laba iyo toban ku dhammaystana khayr dadka iyagu mashquulsan ee xoolaha raaca ama dhiban in hawsha iman karin waxaa u bannaanee culaysku haysto in laba laba maal iskugu qabtaan ama ay maalin ka boodaan bimacnaa maalinka koo iyo toban intay iska daayaan inay maalinka laba iyo toban intay yimaadaan ay tuuraan afartan iyo laba dhagax bay tuurahayaan mid walba waxay ku dhufanhayaan afar iyo toban dhagax waxaad jimlaynaysaa dhagaxyihii maalinka koowaad iyo maalinkii labaad kuwii kari haddii ay intaa hataa kari waayaan habeenkii inay yimaadaan oo tuurtaan baa u bannaan hadday bacda zawaal iyo duhur iyo casar iyo awoodi waayaan habeenkii inay tuurtaan baa u bannaan hawshaasi nabigaa u ruqseeyey dadka ruucaadda xoolaha raaciya iyo cabaas oo waraabinhayay xujaajta ceelka u shubhaya iyo dadka la midkana waa la mid wa bilmunaasaba xajka lacag badan baa kaaga baxday
qoli xujaaj oo horxilaad iyo xamalaad iskala ku qaaday culays badan baa jira masala khatar oo isku hayna way jirtaa ku baraarujiyo maalinka aad yowmun nahri jamratul aqaba al-kubra aynu tuuranay ee gowrci aynu samaynay kadibna timaa aanu xiranay ee xalaalowgii u horreeyay u dhacay xalaalowgii u horreeyay wuxuu ku dhacay tuurashada kaliya wadaada qaba waxa soo loo badan yahay waa in wax la raacsho oo lagu daro gowrac ama lagu daro muxuu ahaay xirasho lagu daro inta markaad samayso haddii casar iyo duhur la gaadho adoon dawaafin adoon dawaafkii la imanin waxaad ku noqonaysaa muxrim xalaalowgii hore eed heshay eed nasatay ee wax walba uu kuu bannaanaaday waxaan haweenka ka ahayna waa buraaya culimaa qabta waa hawl khatar ah ha la iska ilaaliyo wa maalinka tobnaad buurti koowaad baynu u dambaysay baynu tuurannay waxaynu samaynay gowrici timaynu gaabsannay ama xiranay maxaa inoo xigay dawaaful ifaala waa inaan la timaado intaan casar la gaadhin ama duhurba aan la gaadhin intaan la galab la galabtuna duhur bay bilaabataay duhur intaan la gaadhin ama aan casar la gaadhin la imo dawaafka haddaad doonayso xalaalowgu kuu soo bilowda saaka inuu kuu sii socdo xadiid ummu salama macnaha ku yimid shaahid kale uu leeyahay ibnu khuseyma xaakim abu daawuud sheekh albani wadaadaa xoojiyo saxiixiyo xadiidka intaan galab la gaarin dawaaful ifaada la imo haddii galab la gaadho adoo dawaaful ifaada aan la imanin maxaad ku noqonaysaa labadii qayd baad xidhan wax walbana waa ka xaaraan maalinka aad ka soo xarmatay miiqaadka hawshii aad ahayd baad tabti baad noqonaysaa warka macadiya mise ma caddo xadiidku waa daciif wadaadaa yidhi oo nin ibn isxaaq baa la tafaruday iyo abu cubaydin liyaadaa ku jiray iyo nimaan tafarugse la aqbalin fil axkaam baa ku jiray waa war badan laakiin soomaali maxay tidhi khayr wax kuma yeelee shar u tooghay 3500 doorna waa lagaa jiiday 2000 lacag ku dhownaaday kharash kaaga baxaysa xajkaada ha ku khamaarin hawl la isku hayo xajkaadi baa khatar ku geliya maya ha ku degdegin nimankan xujaajta qaaday xamalaadku way danaystaan tooday fiirsadaan shilinkooda uu dan ah inay wax boobsiyaan baa u dan ah aad isu ilaaliya xajkii naas ku ciyaarina haddiiba la isku hayo xajkii haddaadan saa yeelin muxrim baad ku noqon iyo ku noqon maysid maxaad yeeli laba mid yeel boobsiiso dawaafku intaan duhurba la gaarin dawaafka ka farxalo hadduu duhur kula gaadhana ku laaba muxuu ahaayey ixraamkaadi iyo hawlaada ku laaba kadibna aad dunta habeenkii ilaa casarkii ilaa nis dambe habeenima iska soo dawaaf way fahanteen baan umalaynaya acmaashii xajka hadda waxaan xusuusto inahaas unbaa u dambeeya maalinkii aad damacdo marka inaad soo baxdo waddankaadi soo aada ama aad meel kale u baxdo iyo maxaa kugu dhiman dawaaful wadaac baa kugu dhiman sagootintii beydkii ilaahay waana waajib sida raajixa ah waa inaga xalli soo mara soo ma ahay dawaaful wadaac ruux walbo muslima rag iyo dumar baa laga rabaa oo waajib ku yahay allaahuma gabadha xaydada ama dhiigga dhalmeedka qabta mooye labada ayagu waajibkun waa iska tagayaan muslimiintay raacahayaan inay la yimaadaana lama rabo maxaa yeelay dawaaf looma ogolaba gayra allaa taduufi bilbeyti baa caaisha lagu yidhi waad garanaysa rufqada iyo ciidanka iyo dadkay la socotana ka haari mayso dawaaful wadaaca u dambeeya dumarka daahirka ah iyo raggu u yaala lagana tegi maayo haddaad muctamir tahay iyo haddaad xaaji tahayba waa isku mid inahaasaan ku khulaasayn lahaa axkaamtii wixii aan ka tegayna waxay la tahay oo waxaan haddii aad ka tagto xajkaadoo dhib weyn aan yeelaynin waxaan ku gabagabayn lahaa xajku waa shay asaasi ah oo diinteenna ka mid a rugni culus weeye subanona wuxuu yihi ninkii xajiya in cantarabaqash iyo dood macno daraa iyo fisqi iyo aflagaado aan ku dhicin xajkiisana ilaashada wuxuu xajka ka soo noqon xalay dhalay asagoo ah duruubtiisa oo dhan buu ka maydhan
asagoo xalay dhalay uu soo laabanaya. Xajka aan xadgudubka lahayn si fiican loo gutay xaj mabruura shareeca u taqaanaa, abaal aan janno ka ahayna ma lahu nabigu inay sal alla slam. Xajkiina ilaashada, axkaamta ku dadaala, intaad meesha joogtaanna laba qodob ogaada. Qodobka koowaad, hadal suuban, aflagaadada, muranka, qajajacda iska ilaaliya. Meeshu waa meel dhib badan oo dulqaadkaa dhammaan. Nin walba neer foos buu noqonaya. Mid baa kabta kaaga istaagi, mid baa biyuhu kugu daadin, mid baa meelaa diyaarsato oo adugu barkimaysato oo hayaysa buu iskaga seexan. Wadaad miskiin oo sakarada urug qabaa kusoo ag fadhiisan oo kugu neefsan oo qufaca haya. Culays baa ka jira meesha wada aragteen. Dulqaad baa loo baahan yahay. Nabi allow xajka marka la maray maxaa u khayr badan? Itcaamu ṭacaami wa liinu lkalaam. Maxuu dadka muslimiinta baahanoo wax la siiyo, masaakiinta, dadka kula socda, duqayda, dadka wax sii wax bixi. Boqod man yar baan wataa ku hayno islaabayne, dadka wax ka sii lacagta oo ummadda wax si oo wax sadaqayso. Hadalkana wanaaj dibnahaada waxaa ka soo baxaya wax khayr ha noqdo. Dadku meesha waa isku bartaa ninka dabcigaale iyo ninkaan lahayn iyo nimay fartu gaadho iyo mid abuurgooni ah qafal marjac wax dhama meesha kugu imanaya. Aad inaad u dadaashaan la doonaya. Qoliyaha xujaajta qaada waxaan odhan lahaa dadka muslimiinta kharash badan baa ka baxaaye xajkooda ha midi raacinina. Xajkii yaan laga midi raacinin, yaan la boobsiinin. Hadduu ku yidhaha baski baa kaa tegi, hadaad na raaci waan kaa tegan iska tag dheh, taksi yar soo qaado, hadhow markii xilli loogu talay la gaadho. Wuquufu carafay kaa boobsiin, oo musdalifay kaa boobsiin, oo waxay kaa boobsiin, minay kaa boobsiin, wax walba inay ku cirbiyaan bay rabaan. Iska lugee, taksi yar iska soo qaada 30 riyaal way u badnaa markii igu dambeysay. Haddana waaba laga yaabaa bas bahal weyn oo sab weyn ordayaaba la sameeyey. Adduunku waa iska sahlee, intaad dhowkaa riyaal ku bakhayso xajkaada iskaga khamaari, ha iska dhaawicin. Nimankaana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsadeen, waxaa weliba u daran dad duqeeya oo taag daran oo nugulba waxaa laga soo qaadi tuulooyinka Kenya qaybo ka mid a Soomaaliya, Itoobiya laga keeni, waxba ma yaqaanaan. Duqi lacagtina waa laga qaatay, hadduu dhaho waxaan muxuu ahaana waa loo hanjabiba, indhahaba loo cadayn, indhaha loo shidanhayaa. Wallaahi meeshan aan kaaga tegaynaa oday oo reer baadiyaha leeyahay geel buu soo gatay, 7 halaad buu ku soo xajiyey, waa miskiin. Markii hore ee la rabay in baasaboorka laga qaado la xajisiiyena ee lagu tartamahayana waa la baryaya duq. Annagaa fiican kana ku yeelayna, waa ku cadayna, waa ku madoobayna kana. Hadhow marka la tagay lacagta laga hubsadana indhaha loo shidanaya. Taana waa xadgudub, hala iska ilaali. Dadka rixilaadka iyo xamalaadka iskale Ilaahay ka cabsadeen. Idinkuna xajkiina u meeldaya, wallaahu aclam.